dabayaqadii sanadkii 1950 ayaa markii ugu horeysay laga dhageystay dhul kooban raadiyo Muqdisho oo xilligaas ku bilowday magaca raadiyo Marino waqti ku beegan xilligii uu koonfurta Soomaaliya ku soo laabtay gumaystihii Talyaaniga kadib markii jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ay u ogolaatay Talyaanigu in 10 sano gudahood uu Soomaalida u diyaariyo maamulka dawladda wuxuuna furitaanka raadiyowga uga dan lahaa in uu Soomaalida kala hadlo si uu uga dhaadhiciyo siyaasadiisa cusub taasoo la rumaysan yahay in ay ahayd fursadii ay ku bilaabatay hawsha raadiyo Muqdisho waxay ahayd qol yar ee ku yaala wadadaas dhinacaas u fureeday mid yar oo qol yar oo laba qol oo yar ay ahaayeen telecommunication telegramada ay ka dirsan jireen gaaladu meeshada marka telegramka markii ay dirsadaan ayaa motorku noo faraaqoobi jiray markaasaan motorkaasaan waxaan ku day jirnay barnaamijkaas oo ugu horeeyay quraankii iyo gabay iyo maaragtay adigu suxuntan oo gaaladu ay leedahay idaacadda raadiyo Muqdisho waxay bilaabatay 1951 kolkaasoo Talyaaniga waddanku ku soo laabtay oo doonayay dadka wuxuu kula xiriiro oo wargelin ku sameeyay si uu maartay canshuurta u urursado si uu maartay xagga dhibaatooyinka uga hortago ilaa dadkii waa gobonimada maalin mudaaharaad la sameeyay waa la dagaalamay Talyaaniga waa maqasheen dagaaladii hanolaatada Talyaaniga Kismaayo hanolaatada Axmed Talyaaniga meel badan oo dagaal ay ka dhaceen oo gobonimada ay maartay gobonimada ay ku doonayeen ay ka dhigeen inkastoo ay maamulayeen ciidamadii Talyaaniga bilowga hawlihii warbaahineed ee raadiyo Muqdisho haddana raadiyuhu waxa uu baahinayay warar iyo barnaamijyo isugu jira af Soomaali iyo Talyaani kuwaasoo ay tabin jireen wariyaal Soomaali iyo Talyaani isugu jira loona tababaray shaqada idaacadda quraanka waxaa noo akhri jiray Xaaji Maxamed Gobdoon raadiyana waxaa joogay Maxamed Sheekh Maxamuud Gabiyow Abukaata Shaabroon Loo Magaro محمد الراجس محمد كيت waxay ahaa qaar Soomaali iyo Talyaani isku dhex jira intaasu waxay furayeen raadiyo ka shaqeynayeen waxay ragii ka shaqeynayay Xuseen Sheekh Kadare oo xiriiriye iyo Maxamed Ibrahim Mire Fuqburaale oo isaguna maktabada iyo waxa qaabilsanaa library-ga jadwalka sida barnaamijka idaacadda ka baxay loo habeeyo loo dhiso waxa kale oo maamulayay oo ka shaqeynayay Dr. Maxamed Sheekh Gabiyow oo maamulo ka ahaa iyo muxuu ahaay tood Ali Xaarato oday kale la oran jiray Aadan Low كيتي نل أورنجر رجونا ناسي كيت أدو رك بدن بيعين حتى أبي حاج محمد قبضون الله ونحرسته مركز وحب الله أبي مركز ورئيس إذا عد سومالي أو لغفره قرآن الكريم xukuumadii daaqiliga ahayd ee xurriyadii ka hor ka dhisnayd koonfurta Soomaaliya ayaa iyana ku guuleysatay furitaanka raadiyaha kadib inay salka u dhigto kaydka qaranka si loogu ururiyo taariikhda Soomaalida sida uu noo sheegay Xaaji Maxamuud Cali Guuleed oo ah farsamayaqaankii ugu horeeyay ee raadiyo Muqdisho kaasoo ilaa iyo hadda halkan ka shaqeeya wasiir waxa ka ahay Cali Hagarey wuxuu ku dhawaaqay in la dhiso kaydka asaga dhisay ajalka la keenay ee aan gata halkaas la igu xareeyo barkasta sidii aan wili loo xareeyo heestii la gato halkaas la xareeyo كونية 1960 markii ay xuroobeen gobolada Koonfureed iyo kuwa waqooyi ee Soomaaliya isla markaana ay isku biireen labada gobol waxay dawladii ugu horeysay ee xilligaasi la wareegtay labadii raadiyo ee dalka oo kala ahaa Radio Hargeysa oo xilligaasi Ingiriisku uu maamulayay iyo Radio Muqdisho oo iyana Talyaanigu maamulayay waxaana la mataaniyay shaqada labada raadiyo oo wixii waqtigaasi ka dambeeyay ku hadlayay codka jamhuuriyadda
raadiyo muqdisho oo awooddiisa warlalis ahayd wakhtigii gumaysiga 5 waad ayay dowladdii rayidka ahayd waxa ay ku fakartay in la ballaariyo awoodda raadiyaha si loogu wacyigeliyo bulshada waxaana 1964 la dhisay xaruntii warlaliska raadiyaha ee Dayniile taas oo awooddiisu ay gaaraysay ilaa iyo 50 waad waxaana lagu dhisay kaalmadii midowgii Sofiyeeti iyadoo dhulka laga maqli karo uu gaarayay ilaa iyo 1 kiiloomitir qiyaastii Afrika oo idil iyo qaybo ka tirsan Aasiya iyo Yurub 1966 raadiyo muqdisho waxaa ku soo biiray kooxdii ugu horeysay ee warfidyana ah oo rag iyo dumar isugu jiray kuwaasoo soo dhammaystay tababaro sare oo ay gacan ka geysatay qaramada midoobay laanteeda UNESCO waxayna taas dardar lixaad la gelisay howlihii idaacadda ee xagga barnaamijyada dhinaca kale waxaa la ballaariyay istuudiyaasha idaacadda oo laga dhigay 4 istuudiyo oo qalabkoodu u dhan yahay iyo library lagu kaydiyo suugaanta iyo barnaamijyada idaacadda ka baxa kaasoo ay gacan ka geysatay dhismihiisa dowladda Jarmalka waxaana kalmadaasi la socotay ilaa iyo 5 baabuur oo ay ku rakiban yihiin qalabka warlaliska si wariyaashu ay toos uga soo tabiyaan wararka goob kasta oo ay joogaan dalka gudihiisa inqilaabkii ay militarigu kula wareegeen dalka ee 1969 waxay raadiyo muqdisho u ahayd fursad kale oo lagu sii ballaariyay maqalka raadiyaha si ay fariinta dowladda u gaarto bulshada waxaana mawjadii 50 waad ahayd lagu kordhiyay 5 kilowatt oo iyana hirarka gaagaaban ah SW waxaa kaloo muddo kadib lagu kordhiyay mawjada saddexaad ee hirarka gaagaaban taas oo awoodeedu ahayd 50 kilowatt hase yeeshee saddexdan warlalis ee iska baal shaqaynayay ma noqon mid kaafiya baahidii loo qabay inay baahiyaan shaqada idaacadda taas oo lagama maarmaan ka dhigtay in la helo warlaliyaal cusub haddaba 1 Juulaay 1976 waxaa raadiyo muqdisho lagu soo kordhiyay 2 warlaliye oo hirarka dhexe ah MW oo midkiiba awooddiisu ay tahay 75 kilowatt oo isku baal shaqaynaya isbeddelkani wuxuu kordhiyay maqalka idaacadda oo markii hore ku koobnayd mawjada hirarka gaagaaban markii lagu kordhiyay mawjadaha hirarka dhexe MW waxay bilowday inay ka hadasho mawjadaha 31 iyo 49 mitirban SW iyo 312 mitirban ee MW maqalkeedu waxay la 3 mawjadood mawjad dhexe iyo 2 mawjado gaagaaban ay lahayd oo short wave oo 2 ah iyo middle wave oo parallel ah parallel isku baal shaqeynaa parallel ah marka afar leen hatta afar qalaad iyadoo idaacadda hawada ku jirta iyagana mawjad kamid ah la siinay hadhowna kugu soo biirayaan parallel shaqeynaa saddexdo waxaa laga dhageysan America inta kale waa laga maqlaa idaacadda American Asia iyo Europe inta waa gaaraysa maxamed isaaq mursal wuxuu ka mid yahay saxafiyiintii shaqada wasaaradda warfaafinta ku soo biiray sanadkii 1974 gaar ahaan wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA Somali National News Agency oo wada shaqayn toos ah la lahayd raadiyo muqdisho horta aniga waxaan ku soo biiray shaqada wasaaradda 1974 SONA ku soo biiray marka anaga idaacadda iyo anaga marka xiriir shaqo oo toos ah naga dhaxay warka diyaarin jirnay ayagana barnaamijka lahaayeen marka idaacaddu marka waa u qaybsan tahay xafiiska barnaamijyada iyo xafiiska wararka marka xafiiska wararka idaacaddu waxaa joogay nin tafaftira ah iyo nin oo warka akhriya shifti kasta soo galay hadhow shanta haddana barnaamijka waxaa jira war la akhrina haddana waxaa soo galaya nin kale oo tafaftira iyo ninkii war akhrinaya habeenkii waxaa soo galaya nin tafaftira ah iyo ninkii warka akhrinaya isla baxaya